هذا سوداء كده هاد كحير كايرة هذو أنت دورش هذا طبعا بدلا وح هذا دبوا قبل وضعي دورش هذه أقل كهوسة يدو لقون دي غيبتي هوانكا وحا مغرأ يا ورار ترى بضان أولي هاي ضدنا إيريين قبل مرحب نوه وحيراتها وحا سوح الله أقبالك رماها قبله ددك كم ديهين غول كيبا كونتون ددك بدلا كنو القبلة وي حق وضعنا لما يكير كرو إدي سودة دين كرتنا كم ييرينو odayaasha kaalaytii viyaasha maana ka nacnacde waa way een waxa ay ku hadlayaan sax ma aha waa hoba qaar badan oo kamida $100 oo gabar soo dirtay ayay ku nool yihiin marka boqorkooda intu xinda ku soo marsay intu banaa ka soo istaa yiraahdo gabar ma aqbalayno ma yeelayno mag saxna ma aha magarad waana soconaya dawladduna go'aanka ay gaareen guddiga doorashada ayaa saxa kaasa lagu dhaqmaya kaasa lagu soconaya cidii ka hartana waa ka hartay oo ka gudbeen aan dhawo loo joojinaya ma jirto saas u sheegayna arrinta ku saabsan xamarka socota ee guddoomiyaha baarlamaanka ay u tageen Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenku waxaan aaminsanahay in aysan sax ahayn qaabka ertaas loo wajahay loona wado haddii dimuqraasta ay leedahay dirwaqooyo waa la siinay hal la yiraahdo saas lagu dhawaa marna inay yiraahdaan sooriya sanaag yacayn waa su-aal laan bay ka mataa marna ay yiraahdaan dirwaqooyo kuraasta qaadanaysa hadda waxa weeye ayaga laga rabay iswaafajiya aad baad u mahadsantahay guddoomiye soo dhaweynta aad baan ugu mahadnaqayaa shacbiga iyo dowladda iyo golayaasha dowladda iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dadka dadweynaha reer garoowe soo dhaweyntiina iyo marxabayntiina mar walba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa boqolkiiba boqol waa mahadsantihiin wala socotaan oo anigu waxaan ku maqnaa laba usbuuc safarka u sheegay guddoomiyuhu oon ku soo maray dalka Chinaha iyo laba jeer oo si socod soo socda dowladda Ethiopia soo maray kabacdina Nairobi caasimadda dalka Kenya ayaan ku dambeeyay Osaka ka soo baxnay runtii warbix waxay ahayd safar shaqo oo aad u dhib badan oo socod ah oo meetina iyo maaragtay ah shaqo haddaan ka warbixiyo safarka China ujeedadan u tagnay waxay ahayd arrin maalgashi dalka iyagan wuxuu u baahan yahay isbeddel isbeddelkan haddii anagu meel kasta oon ka heli karo maalgashi khayraadka iyaga wax soo saarka iyaga shaqo abuuris loo sameeyo dadka iyaga inaanu meelba u tagno una raadino ayay ahayd ujeedada weynaan u tagnay runtiina dhowr gobol ayaan tagnay aad baan ku soo dhaweeyey waxaan rajaynayaa wax wanaagsan runtii oo degdegay inay uga soo baxaan dalka iyo dadka Puntland ujeedadiina aan wax kalena ma jirta waxa weeye dalkan isbeddel ku yimaadaan rabnaa waxaan maanta ka hadlaynaa dadka iyagii waxay u dhimanayaan biyo la'aan 2016 adduunka aan joogno in maanta la yiraahdo duuyadii dadka iyagii biyo la'aan bay u dhimanayaan waa nasiib darro weeye wax wanaagsan oo runtii la sheegi kara maaha marka waan u baahanahay marka in laga fakaro dabcan abaarta ilaahay baa keenay sida guddoomiyuhu sheegay saan ka rajaynayna inuu naga saaro laakiin haddana dadaal baana la ka rabaa annaga dadaal ah dhowrista deegaankayada dagaal ah dadkayga inaanu celal u qodno oo biyo u sameyno oo dadku almeyno ay biyo helaan waqtiga maanta la jooga saan sheegay 2016 biyo la-aan baa dadku u dhimanayaan yani adduunka dee mararka qaarkood waa lagula yaabayaa runtii marka wixii dadaal arrinta ku saabsan inaanan aanan yaraysan halkan wax rabaa inaan kaga dhawaaqo mashruuc ah aanu rabno inaanu bilowno oona dhidhaahno hal riig hal duddo macnaheedu waxa weeye cid kasta oo reer Puntland meesha doontaha joogtee waxaan ka rabnaa hal riig baanu ka rabnaa sababta waxa weeye waxay ugu maqaalaa hadda waxa weeye xamaray hadda ceelasha Puntland hadda ka jiraahay weela 2004 sida la ii sheegay waxaan Puntland u baahantay in ka badan 1000 ceel si dadkeedu ay biyo loogaha qabtiro oo helaan marka in waqti badan arrinta aan garayno hadda ka horna waan ka hadlay muhiimadda iyadu waxa weeye dhulka in la helo biyo iyo jid jid iyo biyo oo waxa biniaadanku u baahan yahay weeye marka arrinta iyada ahi waxay ka mid ahayd waxyaabihii runtii aan dowladda dadka China markaan untagnaa kala hadlaynay in isbeddel dhankaasi uu yimaado sababta waxa weeye abaarta Britain waa imaanaysaa shalayna waa jirtay wulad waa jiri doontaa laakiin waxaa loo baahan yahay mar walbaaba in nolosha dadka dhibka loo khafiifiyo oo aanu isbeddelka muujin arrinta iyada kabacdina dabcan marka iyagu Ethiopia ahaa arrimaha nabadgelyada un baanu kala hadalayna mar walba dowladda Ethiopia
يلا دجالن كرجع سدا إيو سدا أنا ساك عشان لحين إد كبعدنا وحنا نطلع نيروبي رنتي نيروبي تانا جوجني مدمع أنا تير أنا مدحينا هن وأنا ماشى رنتي أرمى سماري الله كركريو وحنا سرنا السفارة ده بدن وكم بدي أمبارشتور كدولة أمريكان كهي أدى يوسيد كل يراهدو أو قابلستان خرومارينتا أو قابلستان دولة دولة أمريكان ك سفير كتريانيكا سفير كجرمالكا iyo safiirka India waxaan kala la kulanay hay'ad badan oo UN ka kamid ah UNODC UNOPS World Bank waxaan kala hadlaynaa waxa ay horumarinta Puntland ee dirdirgelinta mashruucyada jirta iyo horumarinta iyo in ay mashruuc cusub ay ka sameeyaan Puntland ayaan ka wada hadlay ee gaar ahaan for example dowladda Jarmalka waxaan aad wada hadlaynaa mashruuca jidka aha gal ka iyo garow dhameystirkiisa ee adduun xumaranaya Facebook kowaad ba bilaaban doona 70 km ee ka bacdana dejidku in badan oo kale ayaa jajaban ilaa xarumna meel kasto oo jidkan oo ah lifeline ki Puntland in runtii wixii hadda u baahan reer gareeyo dhaqaale cusubna loo raadiyo kana la dhameystiro ku faraxsanahay Facebook kowaad in tandarkiisa dhamaaday si transparent ah oo saxan ku dhamaaday suuqa waxaan ka maqlayaa warar ku turkitoon oo been waxa weeye waxaan rabnaa mashruuc soo loogu talagalay inuu ku hirgalo shaqadeena waqtigeeda ku bilaabato cidii shidday shaqada wadnaadana anaga noo timaada anaga xalala xaalayne arintaas barka dad ka kaga baxo mashaariic kale oo waxaan aad ugu raahdaa dowladda Jarmalka ku saabsanayd caafimaadka in referral hospitaliski isbitaalka referralka weynaa uu garow laga dhisayay iyo mashaariicda ah ee horumarinta caafimaadka ee Puntland oo dhan in aanu baan ka wada hadalnay dowladda Mareykanka sidoo kale iyo USAID ku inay mashaariicdii ay hore ugu wadeen dalkan ay dardar galiyaan kuwa cusubna ay maadaama Puntland ay diyaar u tahay horumarin dhanka kaabayaasha dhaqaalahana ay naga taageeraan sidoo kale dowladda Talyaaniga mashaariic badan bay dalka ka waday oo airport-ka boosaas dhameystirkiisu ka mid yahay dhismihii jetiyaasha laga sameeyay xeebaha ay ka mid tahay iskuulkii laba iskuul oo midna laga dhisay garow midna laga dhisay boosaaso iyo mashaariic kale oo tiro badan ayaan runtii iyana aanu ka wada hadalnay dowladda India waxaan aad ugu wada hadalnay dhanka waxbarashada in laga taageeraan jaamacadahoodu maadaama ay yahay dal runtii aad u soo koraya dhanka waxbarashadana aad uga fiican hay'adaha kale oo aanu tageynay oo bangi aduun ka mid yahay mashaariic badan bay ka wada ilaa lix mashruuc ayaa World Bank ka wada Puntland oo BFM ku kamid yahay oo mushaharkii shaqa mushaharkii bixinta mushaharkii macallimiinta Puntland uu kamid yahay iyo mashaariic badan oo kale oo ay ka wadeen capacity building-ka oo ay hore u wadeen oo kamid ahaa inay mashaariicdaas dardar galiyaan kuwii bilowdayna yacni hore loo sii wado kuwa kalena ay oo dhanka gaaraan kaabayaasha dhaqaalaha ay naga taageeraan ayaan aad iyo aad uga wada hadalnay.